aad iyo aadan adiga iyo bahda sodmo oo dhan idinka mahadcelinaya waxaan aad iyo aad mataqaanaa ugu mahadcelinayaa intii kaalin ka geysatay oo dhan baabuurtan tirada badan ee horteenna iyo qaarkan gadaasheenna joogo ilaa dhinacyadeenna joogo oo safan oo diyaarka u ah in lagu qaado cuntadan saaran in lagu geeyo beledweyne ilaahay shacabka reer beledweyne ha badbaadiyo dhibaatadana allaha ka saaro mar kasto wixii musiibo ah waa laga ducaystaa laakiin haddala mar kasta waxaan diyaar u nahay in dadkeenna iyo degaankeenna iyo dadkeenna shacabka soomaaliyeed khaasatan hadda meesha problemka uu ka jiro beledweyne in loo gurmado ka wasaarad qorsheyn ahaan iyo sodma iyo wasaarado kaleentaba waxaa loo diray tiim oo assessment ah oo soo qiimeynayo tagay oo dhowr maalmood soo joogay oo guddoomiyaha iyo tiim kale ay ka mid ahaayeen xajmiga dhibka jiro beledweyne qof kasta waa ka dharagsan yahay magaalo badan magaalo dhan oo miriq beeshay oo biyihii wada gaareen meel kastaba ay gaareen 95% amaba ka badanbo maanta dowladda mar kasta wixii tabarteeda ah waa la garab taagan tahay ilaa iyo baabuur intaan la ego 50 noocyadan baabuurtan waaweynka ah oo intaanoo cunto ah oo kala duwan oo bur leh oo daawo leh oo wax kasta leh in la geeyo aad iyo aad aan ugu dhiirigelina una dhihina waa mahadsan tihiin intii naga geysatay mataqaanaa gacan ka geysatay sida walaalkii hadda u sheegaba dowladda imaaraadka oo kale iyo dowladaha dhammaan oo garab ka geysta aadan ugu mahadcelinaynaa dadkeenna soomaaliyeed inaan mar kastaba aan isu gurmudno dawo ama cunto kor laga keena naguma filno inaan annaga isu gurmanno oo intayn isgaari karta isu gurmato oo iscaawiso mar kasta asal ah dowladda soomaaliya waxaa ka go'an mar kasta meeshii dhibaato ka dhaca sidaas oo kale ah ayadoon ognahay inay tabarta ay yar tahay haddala inaan sidaas ugu gurmudno gurmadkan maanta inta ka baxa wuxuu kaga duwan yahay gurmadyadii hore waxaa lagu bixi jiray diyaarad hawadaa la mari jiray diyaaradda inta ay qaadi jireen aad ay u koobnaad caqligan iyo taladan waxaa noo saamaxay ilaahay mahadiis in degaanka inta ka bilaabata muqdisho ilaa iyo beledweyne qaab lagu tegi karo oo nabad ah dhul aad u weyn oo la mari karo oo baabuurta ay ku safri karta inay jirto idim alle insha allah alaabtan iyo cuntadan kala duwan waa maalmahan soo socda dhowrka maalmood way gaari doontaa insha allah halahan iyo hala ka badan oo kaleento kaalmo ah dadka magaalada guryahooda ka qaxay ee bannaanka u qaxay waxay u baahan yihiin wax kasta oo taageero ah in lagu taageero waxaan soo jeedinaynaa hay-adaha arrimaha humanitarianka ka shaqeeya iyo gargaarka oo dhan ka shaqeeyo ama caafimaad ha noqoto ama ha noqoto waxyaabaha kale oo emergencyska ah inay si degdeg ah u gaaraan degmada magaalo madaxda hiiraan ee beledweyne dadkaas in loo gurmudo annagoo soomaali ahna inaan qof kastoo shacab ahaan inaan dowladda la sugin oo dadkaas loo gurmudo dowladdana wax kasta oo kaalmo ah sida ay hay-adda hogaamiyaheeda aad ka maqlayseen maalmahan uu beledweyne u joogay waxba laga mahakranaayo waa loo gurmanaa wixii la gaarsiin karo waa la gaarsiinaa hay-adahana mar kasta waxaan u soo jeedinaynaa gargaarka inay si degdeg ah caafimaad ahaan degaan ahaan wixii loo qaybin kara dadkaas loo qaybiyo laakiin dowladda qorsho weynay u baahan tahay hadda ka bacdi daadad ama biyo intaas la egoo soo rogmanayo oo guryihii la dhisay muddo gaaban sannada ah hortood in haddala sidaan oo kale dhaawac ay gaaraan caqligii oo lagu suubinayo koobnaa caqli ka qoto dheer oo xal waara iyo hab horumarineed oo lagu fikiraayo dowladda ka fikiri doontaa laakiin horta marka horeenta hadda arrintan emergencyga inaan ka baxna dadkeenna inaan u gurmudno aad iyo aadaan idinka mahadcelinaa insha allah qof kastoo kaalin ka geystana uu mahadcelinaa reer beledweynena ilaahay dhibaatada waa ka saarayaa si wada jiraana loogu baxayaa aad iyo aadaan u mahadsantihiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu